السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنا سحبت شرفت بدن سودو هذا مكان لك سودو هذا مقال كلي ولكن سعيب كنا اسمعنا وسوي كنا كهوسو برو أسبوعي لصورة في وحاسو بحي هذا إلا يسدح فنان أما أفر فنان ميلازي وبينا هي سوق هذي إن وحنا جري مركز ضد بدن أو حك كومنت يوسك على بمركزي يوسو دري لينك يده وده هاي يعني كسو هذا الأمر فيه كسو سماي أنا جانا مركزي إن هليلي واي أو مركا أي نقطتين من مقال صوتو بكرن مركزي هذا النقطتين haddana day oo wixii mar baad ila dhaafay oo isbuuc already ay kasoo wareegtay waxaan umaleynaa way qabowday Soomaan okay waan ka gudbeynaa insha Allah marka dhamaatiin waa maasantihiin in soo dhawaada mar kale maanta se waxaan rabaa inaan wada daawano falan qeyno heesta si magacdu waxa la yiraahdaa ban iyo balaayo waxaan markaas qaado wiil magaciisa la yiraahdo qare the mask kulay magaca oo maaragtay magaca is afgarashadiisa ma dhana yani magaca oo maaragtay loo yaqaan waa qarada mask qof ba isoo diray linkigeeda oo ugu yiriyaysan sida loo sameeyay arag balse yani hees markii aniga aan daawaday waxa jira waxyaabo kale markaasii iga soo dhaxbaxay oo rabo markaasii inaan dadka la wadaago waxa ugu horeeya horta heestan aan ka arkay waxay tahay heesta waxa la daawaday adiga 2700 oo jeer adiga 2800 adiga 2800 oo jeer oo kale iska dhahay la daawaday balse waxa la gareysay 1600 macnaha 1.6k la gareysay shan qofna way dislike gareysay marka like iskaas aad ku badan iyo heesta inta jeer oo la daawaday macnaha isku ma dheelitirno waxaan u maleynayaa inay paid promotion tahay ama muuqaalka xagga YouTube ahaan dhankiisa cilad ay ka jirto oo heestani dad badan ay daawadeen oo u dhanka views ka qarinaya marka labadaas dhinac ay dhan noqon karta marka waan bilaabaneena lagadan aad ay u qurux badan tahay waa si fiican loo farshaxmay qofkii lacag ku qaatay loogadan inuu sameeyo waxa way waa si fiican u shaqaysatay lacagtiisa heesta sida aan arkayno bilowgeeda aan ka arkayno marka horta muqaalkeeda waxa duubay ma ahan Soomaali heesta muqaalkeeda edited iyo directed waxa iska layaaliri in Apollo Films okay hadda waxaan imaanay markaasi meel kale musiga uu isbedelay musiga daay wuxuu ahaa piyaanada kaliyeeda oo si tartiib ah soo gaaray hadda musiga uu isbedelay xogaha koro markaasi uu qaadmay sheek ahaan oo muqaal ahaan markaasi waxaan la dhaxkeenay sheekada oo wiilka uu ka sheeganayo oo erayadani yaani xishmada xiriirkii wacna adiga xarigiisa jaray uu leeyahay qofti uu kala hayaa markaas loo yimid marka waxa la soo qaadanaya sheekadooda waagii isku fiicnaayeen virtual ahaan ama muuqaal ahaan marka wiilka iyo gabadha markaas waxay fadhiyaan in meel aad iyo aad u qurux badan oo waxay ku qaadanayaan markaas waqti okay balse in waxa meesha yaalo waa wax u eg cabitaan khamriya okay balse ma ogin meesha dhalada waxa ku qoran clover h i waxas oo kala ku qoran okay clover h okay wambara ya balse aan u ogaano okay igaadiya okay clover hill asoo baxday marka okay clover hill maxaa waay marka norwich uk ay soo baxday okay mararka qaar magaalooyinka ama meelaha qaar yani waa loo bixiyaa khamri magaciisa waa laga dhigaa sida darteed marka wine aan raacida marka clover hill wine is okay waa arkaan sida u jeedaan hadda waxa soo wada baxay markaasi dhalo oo de u qab egg dhaladii hadda aan meesha aan uga jeedno okay ka soo marka Thank you.
muuqaalka iyo sheekada sida ay u socotay aad iyo aad ay qurux badan tahay. Gabadha iyo wiilka yacni ayagoo waqti isla qaadanayan, waan aragnay wiilka oo keligiis meel fadhiyo oo heesta markaasina dareensiinaya waan aragnay. Sidoo kale meel labadooda ay isku buuqayaan ama isdagaalayaan dee oo taleefankeeda uu arkaayo ama tagsi soo dhacay ama qof soo wacaayo oo dee uu weydiinayo wixii ayadana ay ka xanaaqday ayadana sidoo kale waan aragnay. ayana sidoo kale aad iyo aad maaragtay dee wax noo dayqay labadan qof wax soo dhex maray markaasi si fiican aan uga ogaanayna waa. Ben iyo balaayadii meesha ay soo gashay meeshaan waa marka I don't need fake love uu yiri, I don't need Ben iyo balaayo. Okay. Okay, meeshaan waa marka meeshaan rabay inaan ka hadlo. Okay, waa taad xarfaha Qur'aanka xakiim aad ku dhaaratay inaan xaruun wada degno. Bal erayada iyo laxanka, erayada wiilka uu ku yeedsay qofki iskale. Okay, erayada waxaa la yiri waxaa iskale farxaan qaynuun iyo qara damask, micnaha si wiil kale oo saaxiibkiisa ah ayaa erayada wada sameeyey laxankana qara damask. Wax walba horta kale oo heesta markaasi ku saabsan muuqaal ahaanta, muuqaalka quality-giisa, yacni qaabka uu u samaysan yahay, wax walba aad iyo aad horta u qurux badan yihiin. Laakiin laba cilad ayay heestan leedahay oo isku meelna imaanayo. Wiilka iyo labada wiil markay erayada sameynayeen, erayadaas oo ku jira markaasi waa taa xarfaha Qur'aanka xakiim aa ku dhaaratay, yacni waxaan u malaynayaa ma ka fikiraynin muuqaalka sida uu noqon doono markaasi. Okay, se marka ay muuqaalka sameynayeenna ma ka fikirin miya erayada markaasi heestu ku jiro iyo dee sida isku noqonayaan? Waayo waxani macno gooniya ma samaynayso heesteeda ajnabiya duubay, macno gooniyada ma samaynayso. Macno gooniyana ma samaynayso heesteeda qof ajnabiya ama dad ajnabiya ay ugula jirayna, macno gooniya ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya ayaa ah bal erayadaada iyo misku egyihiin iyo maaragtay de erayadaada waxaad ku heesayso iyo de waxaad soo bandhigayso oo dadka muuqaalahaan ay u arkayaan ma yihiin wax isleh. Yacni wiilkan keliya maahan, dhalinyaro fara badan kale oo Soomaaliyeed waxaan arkay marka ay heesta sameynayaan haba yaraatee totally aanan xasuusanba erayada. Yacni waa muhiim waxa ay erayadaadu leeyihiin in muuqaalkaaga markaasi uu lahaado. Middeeda kalena haddii adiga aad tahay qof artist ah, yacni marka adiga aad hees soo qaado meelo badanaa lacag ku bixinaysaa. Okay, aad wiilkan dadkan ay muuqaalka u sameeyey oo u direct gareeyey oo u duubay, yacni kolley way noqon kartaa inay yihiin dad oo maaragtay markaasi isku fiican yihiin ama saaxiibo ay yihiin, laakiin waxaan aad iyo aad sida oo yacni professionally marka la fiirsiyo ay tahay in markaasi uu dadkan u beegareey uu lacag siiyey. Okay, marka adiga haddii dadka adiga aad lacag siinayso ma qasab baa inaad fikirkooda aad ku shaqeyso? Waa may waxa markaasi muhiim ah adiga wixii qofka haduu directionka uu leeyahay, haduu maaragtay dee muuqaalkii uu leeyahay, wax walba kale haduu leeyahay, yacni wixii heestaada kobcinayo oo dhisaayo oo base ahaan hagaajinayo inay qurux badan yihiinna ka dhigaayo, waad fahmi kartaa. Micnaheedu ma ahan inaad dadkii adiga aad kula qabsato aad tidhaahdo anigaa wixiiga sidaan u samaysanaya kanaan u samaysanaya ma ahan, laakiin waa inaad siisaa xeelado ama meelo yacni markaasi ku yaala adiga oo ku qotoma erayada heestaada oo aanan la dhaafi karin in ay maaragtay de meel saas oo kale inay ku lahaataa aad iyo aad muhiim u ah. Waayo kuma qasbanid in dadka wixii ay ku dhahaan aad raacdid. Tusaale ahaan, hadda wiilkan muuqaalkiisa waxaa ku jira asig iyo gabadha oo maaragtay de wada fadhiyaan oo qamri maaragtay de ii sheeg adiga inay wada cabbayaan oo kale lagu matalaayo yuu cabbin ama ha cabbo waxaas ha ahaadan yuu qamri ahaan biyo meel lagu shubay ama u eg yacni apple juice waxay rabaan ha ahaadaan, yacni laakiin waxa loogu matalaayo oo dadka loogu keenayo waa in qamri ahaan ay meesha ay ku wada cabaayaan. Ulajeedadu maxay tahay markaasi? Maxay dhalinaysaa taas? Fariinta ay gudbinayso oo ay muhiimadda ka dhigaysa maxay tahay? Yacni in wax lagu matala oo la sameeyo
wixii hadii fariin oo qurux badan ay gudbinayaan ha okay ma diidani laakiin tan maxay tahay oo haddii markaas ugu dambeyn yaani gabar ajnabi ah oo yaani qaabkii u labisan tahay iyo sida ay tahay anaga aan aragno erayada heestana ay u yihiin xarfaha quraanka iyo xaakimaad ku dhaaratay hadii adiga aad qof bay gareeyneyso oo aad lacag siineyso oo hawl ay ku qabaneyso waxaad ka dhaadhicin kartaa in waxa fikrad ahaan sidaasaan u rabaa macnaha haddii xitaa fikrad aadan keensi karin oo aadan dhihi karin qaabkaasi qaabkaasaan jeclaan lahaa heesteeda inay noqoto oo wixii in lagu qoro ay noqoto inaad iska fiiriso oo aad tidhaahdo maya waxaan ma qaadan karo in wixii aad iska soo saari karto aad dhihi karto maya waxaan tusaalahaan oo kale hadda inuu wiilkan uu yidhaahdo khamrigan heesta anigii gabadhan aan wada fadhino micnaheeda muxuu ka dhigan yahay inaan wada caweynayno ka dhigan yahay soomaahan dee khamri keliya maahan waxa lagu caweeyo waxa oo maaragtay dee laba qof waqti ku qaataan khamri keliya maahan inuu dhaho okay meesha ay ayada dharkan ay ka xiran tahay dhar kale wuu u gelin karaa yacni intaas iyo dhan hadduu u baadaan ka wada macnaha okay isagoo erayada fiirinayo oo heestu ku jiro yacni wax sidaan ka bedelan markaasi wuu sameyn karay yacni say ila tahay laakiin laba mid le waayo mid oo ah yacni in wiilkan waxa dee inay sida ay isku dabar dhaafsan yihiin uusan ogeyn taasoo ah dee waxa aniga hadda aan ka hadlayo iyo inuu og yahay oo uu isleeyahay dee maaragtay dee heestaada yacni ha ku kala qaraaxdo ama maaragtay dee dadka hadhahaan waayo inta badan dadku waxay arkaan ow heestaas baawur qurux badan oo hebel wata heestaas ha jaaket hebel oo qaaliyo qofka watay heesta yacni muhiimada oo hees ama yacni fanka ama wax loo soo bandhigana waxaas ma ahan waxaas uu watay iyo faraant hebel uu watay iyo dhagaa u durneed iyo shaabadaa u saarneed iyo ma ahan waxa waxaan rabaa marka la daawanayo dee wax erayadoodii ay isku qotomo oo yacni sheeko qurux badan meesha ku jirta ma tahay marka hadda kolay hadda sheekada iyo waxa heesan sida isugu fadhido iyo muusigeeda iyo siduu u degnaa iyo slow motionkeeda iyo waxba siday ahaayeen oo kale okay waa heesan okay insha allah dhammaantiin waa masadiin waana salaamayay wiilka heesan iska leh insha allah intaa muuqaalka xiga aan ku kulmi doonana waxaan idinkaaga tegayaa nabad ahaada.